kulankani ka qabsoomay howlka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta oo ay ka qayb galeen shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo waliba mas'uuliyiinta kala duwan ee wasaaraddaasi ayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdullaahi Saxardiid Cadaani waxa uu ku dhawaaqay dib u habayn socotay in ka badan 10 bilood dib u habayntaasi oo lagu sameeyay gunnada iyo waliba mushaharka kala duwan ee ay qaataan shaqaalaha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda agaasima waaxidada iyo waliba madax qabeedada wasaaradda warfaafinta waxaana madashaasi ugu horeyn ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Axmed Abukor oo inoo faahfaahiyo arrintii reformka ahayd ee shaqaalaha marka nidaamintooda simidooda xagga mushaharka iyo gunnooyinka oo inta badan marka wasiirku waday shaqaalaha runtii waxa la yahay sanad cusub aanu galay sanadka cusub aanu galay si maalinta hore aanu ku ballanay shaqadeenu qurxin doonaa waxaanu qurxin doonaa marka waxaanu qabanay inaan u bedel doonaa marka wax qurux badan faahfaahintu wasiirka maanta iskale haddaanu madaxda wasaaradda nahay oo anaguna aan ugu horeeyo waxaa halkan dhammaan shaqaalaha uga caddaynayaa waxa wasiirku halkan ka sheegi doono iyo wixii fuli doona xagga dambe la socdaba inaanu kala qayb isaguna waxaa madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdullaahi Saxardiid Cadaani waxaanu yidhi wax soo saarka wasaaraddan wax soo saarka wasaaraddanu waxay ku xidhan tahay barnaamijyada aynu soo saarno hadday t v-ga tahay iyo hadday idaacadda tahay waxaa la yidhi cidaad wax ku qarsan lahayd waxba lagama qarsan soo maaha soo shaqaalihii wasaaradda ma tihiin soo magacaagii iyo haybadaadii iyo t family-gaaguba wasaaraddan ma saarna waxaan kuu sheegayaa idaacadda iyo t v-gu inaanay isku barnaamijy ahayn inay kala sarreeyaan idaacaddaa sarraysa t v-guna uu ka hooseeya waxaan kaloo idiin sheegayaa inaynu t v-ga kor usoo qaadayno maareeyo cusub baa la keenay maareeyo ku-xigeen baa jooga shaqaalo cusub oo fara badan agaasimo guud baa jooga t v-ga qaranka jamhuuriyadda somalilan iyo barnaamijyadiisu waxay noqonayaan kuwa ugu sarreeya jamhuuriyadda somalilan maxamed cumar cabdilaahi maxamed daariq kalsan t v hargeysa